بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على محمد وعلى أهله محمد. ما أنت أي بشا كويتبنات تهي سغالي طبن وحنوسو قبوبي سو قد بنتا hogamiya dhaqameedyada ama odayaasha beelaha dega Jubaland magacyadii xildhibaanada u matali lahaa beeshooda oo dhameystiran baan hadda la wareegnay hadda inoo gabagabowday taasoo maanta guul annagu noo ah haddana reer Jubaland maadaama liiskii xildhibaanada 2024 ee Jubaland uu gabagaboobay oo diyaar yahay gacantaanada uu soo galay xildhibaanadii saddexaad ee Jubaland baarlamaanka saddexaad waxaa kale oo maantana soo booqday admis booliska admis oo iyaguna halkan aan ku shirnay xog waranna ka siinay siduu qaabka doorashada iyo howlaha ay yihiin iyaga oo ula socdo taliyaha booliska gobolka Jubada hoose howlaha oo dhan waxay noogu socdaan si wanaagsan sida aad arki doontaan xildhibaanadan 75-ta ah ee baarlamaanka saddexaad ee Jubaland waa la shaacin doonaa haddii Ilaahay idmo wixii process ahaa intaas ka dambeeyana hadduu la socon doontaan marka jadwalka qofkii akhristay oo haystayo reer Jubaland waxba iskama bedelayaan siisu ku dhamaan doonaa insha Allahu ta'ala iyo guul shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.